Soodhaweynta Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid aan loo kala harin. Boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacabka sida haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, isimada, madax ka tirsan dowladda, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland iyo marti kale ayaa kaga hortagay bannaanka magaalada Qardho. Soodhaweyntii Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun maasha Allah aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dad badan baa iskugu yimid, waa magaraysa muctamar barakeysan waaye. Kana waxaa lagu baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato oo soo dhaweynta culimada. Waxaan halkan u taagannaa inaan soo dhaweyno sheekheena weyn Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Maasha Allah sheekh baa soo dhaweyn, inaan soo dhawaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Cilmigiisana waxa weeye uu noo sheegay doono Ilaahay inuu anfaco. Waxaan halkan u joognaa inaan kusoo dhaweyno Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun. Kusoo dhawo waan leenahay sheekh. Dhammaan shacabka dhan waxay isugu soo baxeen, waa maxibada ay u qabaaneen Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil, daaciga weyn ee Soomaaliyeed. Soo dhawow sheekh. Maanta aad baan u faraxsanahay, farxaddeedana lama soo koobi karo. Maasha Allah, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa daaciga weynaa ee Mustafa, Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Baan halkan u taagannaa inaan soo dhaweyno. Insha Allah waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweyneynaa. Welcome balan dhaqro ku soo dhawow. Sheikh Mustafa oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, ayaa safarkan uu noqonayaa midkii ugu horeeyay ee uu kaga soo baxo Garoowe, waxaana sheekha marti gelisay muasasada Minhaaj Faraceed ee gobolka Karkaar. Inta uu joogo magaalada Qardho, waxaa lagu wadaa in Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaji Haaruun uu nadwooyin kala duwan u jeediyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheikh Mustafa ayaa markii uu soo gaaray halkan oo ah meesha loo asteeyay soo dhaweyntiisa, ayaa waxa uu salaamay dhammaan dadkii u taagnaa soo dhaweyntiisa madasha. Intaas kadib, sheekha ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada iyada oo la geeyey goobta loogu talagalay inuu dego muddada uu joogo. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay Sheikh Cali Maxamed Cali oo ka mid ah culimada deegaanka, waxa uuna sheegay: waxaan kelimadaydan uga dhaleeyahay in aan aad iyo aad ugu bogaadiyo, ugu mahadnaqo bulshadii reer Qardhood ee maanta isugu soo baxday bannaanka magaalada si ay u soo dhaweeyaan Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil. Runtii waxaan idin leenahay jazaakumullahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiinna ha labanlaabo. Shaqooyinkiinnii iyo howlihiinnii waad ka soo tagteen, waa ijlaal iyo weyneyn aad culimada weyneynaysaan. Sheekhu insha allahu tacaala martibuu maanta inoo yahay caawa galabta bacda alcasr insha allahu tacaala masjidka Cumar bin Khataab ayuu wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro gablaha ah insha allahu tacaala. Bacda almaqrib kana muxaadaro caam ah oo ragga ah ayuu insha allahu sheekhu qaban doonaa. Beri subax laba saac oo subaxnimo insha allahu tacaala hoolka weyn ee Safari Hotel Safari Mall wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro indheergaradka dhalinyarada ah. Sheekhu saddexdaa darsi buu leeyahay, kadibna wuxuu u gudbi doonaa magaalooyinka kale waxa weeye Carmo iyo Boosaaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa raggii, odayaashii, mas-uuliyiintii, hooyooyinkii, dhalinyaradii isugu soo baxday maanta soo dhaweynta Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil. Runtii sharaf bay inoo tahay sheekhu inuu marti inoo yahay, sharaf bay inoo ahayd inaan soo dhaweyno, sharaf bay inoo ahayd inaan bannaanka ugu soo baxno. Waxaan idin leeyahay jazaakumullahu khayran, waa mahadsantihiin.